horta maanta halkan waxaynu isugu nimisada rutiya in aynu ka hadalno mashaakilkan iyo dhibaatooyinkan Soomaaliland imika ka taagnaa toddobaadba ka badan muddadii ugu dambeysay soo noqonaya isdaba yaalay. Waxaanaynu ku jirnaa waxa weeyaan 10-kii cashe maalmooda kheyrka badnaa ee Ilaahay sheegay walfajr walaalin cashr waa 10-kii dilxija ayaa lagu jiraa. 10-kaa horta kheyr kale Ilaahay kheyrkooda hayna siiyo. Inagoo 10-kaa aynu kheyrkeeda aynu Ilaahay ka baryayno adeegsanayno oo doonayno dad muslim aynu nahay, inta ama hal xal xajiyo ama hal la soomayo dadkii dee dhinaca waa u jinjeeraa. Hase ahaatee waxaad moodaa dhinacii ay ahayd in camalka khayrka ay ka shaqaystaan dadku wixii kale ay qabanayeen in wax badan inaga maqan yahay. Marka taas aynu doonaynaa inaan maanta bal ka hadalo oo inagoo dadka xasuusinaynaa Ilaahay dee qur-aankiisana qur-aankana ka soo qaadanayna in badan tusaale aayadaha qur-aanka oo mashaahid badan oo qur-aanka ka hadlayna. Ilaahay dee wuxuu na leeyahay moogtay qur-aankiisa inagu leeyahay fadakir ina dhikr wadakir ina dhikra tanfacu lmu'miniin. Dadka in had iyo jeer la xasuusiyo weeyaan oo aynu xasuusta aynu wax isxasuusino. Marka waxaan imika isxasuusinaynaa ayaan doonayo in aynu halkan ka hadalo maanta. Waxyaalaha ugu weyn waa dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliland ka taagnaa. Waxaad moodaa hadday tahay tan imika ka taagan hay-adihii xukuumadda dowladdeenu ama hay-adihii dowladda waa hadday tahay golihii sharci dejinta, hadday tahay fulintii, hadday tahay garsoorkii. Waxaana ugu dambeeyey dhibaatada imika maanta dhuweyta ka dhacday hay-adda shalayta ahayd hay-adda sharci dejinta iyo nabadgelyadii oo nabadgelyadu iyaduna ruxmayso in badan imika ruxantay. Dadkiina waxaad moodaa in markaynu tan soo qaadano imika shalay baarlamaanka ka dhacday in dee Ilaahay subxaana watacaala dadka qabaa'il baad moodaa waxayna inay ku salaysan yihiin qabaailkana Ilaahay waabay noo sheegay inaynu de qabaa'il naho. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Markaa dadku inay qabaa'il yihiin dee Ilaahay waa noo sheegay inana waynu ognahay. Hase ahaatee waxa weeyaan qabaa'ilkii shucuubtii shucuubtii baa lasoo horreysiyey. Waxaa loo soo horreysiyey shacbiga oo shacbigu waa dee ka weynyahay. Qabaa'ilkii waa unug ka hooseeya. Inagoo dowlad dhisanay oo shacbi Soomaaliland ah oo dad Soomaaliland ah oo haddana qabaa'ilkii ahoo dee lays ogyahay, haddana inaynu qabaa'ilkii un hoos ugu noqonno oo aynu furfuranno sida runtii dhibaatuun bay hadii jirin oo keenaysa, waanaynu aragnaa inay dhibaatadii inoo keentay. Inna akramakum cinda allahi atqaakum, qofka ugu fiicani waa qofka atqaakum waxa weeyaan daacaddii alle iyo rasuul. Waa qofku wuxuu daacad u noqonaya Ilaahay rasuulkii markuu camalkii la faray falayo iyo wixii kale uu qabanayay. Imika markaa daacadnimadii Soomaaliland daacadda loo ahaa ee Soomaaliland in la dhiso oo daacad loo noqo aada bay meesha uga maqan tahay oo waa ka muuqataan. Waxaa soo kormaray waxyaalo badan oo aynu imika ka hadli doonana istusayno oo marka la waa maxay mushkiladu ama maxaa soo hormaray. Waxa weeyaan waxa soo hormaray waa sultadii baa la isku haystaa. Hadday tahay imika baarlamaanka, haddaanu reer hebelnaa intaasaanu doonayna, haddaanu reer hebelnaa intaasaanu doonayna, sultadii baa isku haysta. Ta kale meesha taallana waa maamul xumo. Maamul xumona iyada waa dee dhibaatada ugu weyn ee dadkii haysta. Ta kale waa musuqmaasuq iyo fasaad. Amni darrana waa inoo sii raacday imika. Intaas ba inagoo markaa imika ay meesha aynu ku hayno maxaa inala gudboon, maxayse noqonaysaa wixii dee lagu daweynayay dawadii maxay tahay? Dawadu waxay tahay waxa weeyaan iyadoo Ilaahay baa qudisay in qur-aanka inoogu sheego. Waxaan imika aynu ka hadlayno dhimi dadka ammaana weeya. Markaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ina allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaata ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ammaana weeye naftaada ammaanaa iska daa wax kale oo aanad lahayn. Waxaan dadku ammaanada kuu dhiibtayna hadalkeedii bada wixii ammaanada naftaadii ammaanadaha inaad ilaaliso weeyaan.
oo aad ka ilaaliso waxa la wixii dhibayay iyo wixii aan maartay Ilaahay oo goleyna adiga dhibaatada ku ahaa inaad ka ilaaliso dadkii amaanadii kale lagu dhiibinay ilaaliso dadku u dhibtay amaanadana wax ka weyni ma jirto oo deecirkii iyo dhulka amaanada diiday bani aadamkaana korka ku qaatay markaa dadkan iminka ku aadaahana loo kordhiyo ee xurmadii uu lahaa gurigu 13 sannadood bay fadhiyeen golow 13 sannadood 13-kaas sannadood waxay keeni waayeen xeer lagu dooranayay oo lagu doorto intaas fursadaas u dhana way haysteen marka waxay ku tusaysaa amaanadii inaanay ka soo bixin ay maartay loo dhiibtay ay ahayd in ay ku shaqeeyaan marka maxaa xalku noqonayaa haddaba haddii ay la ysku haysto suldadii amaanadiina aan la ilaalinaynay maxaa waa maxay xalka aynu baadi doonina sidaynu arintii u maray horta ilaahay baa bixiya xukumka ilaahay baa bixiya dadku inuu sidaa hadduu muslim yahay qirsanaado qul allahuma maalika lmulki تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير كله إلهي با سدا إنك على كل شيء قدير القرآن كي نو وشاغي إن إلهي ملكي قبحيو با قول جيراد إن كستو كبتيا أما قفك وحيو دونا با أما كردر فوراني ولي بحل دي كتبا ولا كربسين واح كستاد سدا كدون مهلي سدو حيو قرآن باد هذا ويضو آي تاسي تاي حقيقة قرآنية أو جرتو آي تاي maxaa aynu ku daweyn karnaa waxaynu ku daweyn karnaa horta dadkani inoo talana aynu talada u dhiibnay dee inay noqdaan dad ehel u ah taladii oo markaa mabaadiidan qur-aaniga aynu ka sheekeynanana ku dhaqmaayo haddaan lagu dhaqmin waxa weeyaan wixii noo dhalay waa kaka nabadgelyadii baa timi nabadgelyadu waa waxaynu ku fadhinaa iminka meel walba maarata waa bari uun maaha iminka kuwani waxay bilaabmeen iminka baarlamaankii in laga hadlo wax la yidhaaho awdal state in laga hadlo wax la yidhaaho khaatuma state in laga hadlo wax la yidhaaho maakhir state markaa dee haddii aynu intii ay somalilandtii aynu dhisaynayba ee yarayd aynu isugu nimi aynu qabaa-il iyo qabaa-ilkii oo mid waliba isaguna state sheeganaya aynu wixii aynu u kala furfurro dee waxay la tahay somalilandtan iminka aynu dhisanay ee laynagu maaratay majiiranaya khatar weyn weyn halis weyn bay ku jirtaa iminka waxaan akhriyayay maqaalad dhalinyaro soo qorto jadiyad la yidhaaho jadiyad talyaaniya ya oo la indro la yidhaaha qortay somalilandu way majiiranaysaa waxaanay isu qiyaasaysaa somalilandi iyo soomaaliya wax lagu majiirtana hose runtiya waynu samaysanay laakiin iminka intii aynu samaysanay ayaynu iminka inagu halis gelinayna waxaana halistaa gelinaya waa mas-uuliyiintii weeyaan dee aynu u dhiibanay oo dee hadduu doobi buuxsamo inuu daato waa u halis buu yidhi war haddii waxaan musuq maasaq iyo fasaad iyo bahashii oo la kala riixdo iyo nidaamkii oo aynaan ku shaqaynin iyo dastuurkii oo la garab maro iyo mu-asasaadkii oo dhan oo lagu shaqayn waayo waxaas hadduu buuxsamo dee inuu daato waa halis halis baynu ku jirnaa markaa waxaan leenahay dad iyo dowladba aynu ka kacno meesha aynu arinteenna urursanno maxaa laynaga doonaya markaa waxaa laynaga doonaya sidii ilaahay yidhi in allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i dhi lqurba waa dad walaalaa baynu nahay cadli iyo ixsaan baa cadli iyo cadligu waxa weeyaan qof waliba wixii siinu cadaalad ku helo ixsaankuna waa inaad uba raaciso sida sheega ama wanaagga guud ahaaneed ama fadliga labadaba way noqotaa sida culimmadu sheegto in lagu oo aynu dadkii masaakiinta ahaydee la xidhiidhiyo ee masaakiinta ahaa ee loo shaqeeyo oo aynu u shaqeyno oo aynu maaratay waxa loo waxantee fasaadka oo dhanna aynu ficlan joojino oo aynu ka joogsano somalilan sidaasi ayay ku hana qaadaysaa marka haddii maanta dee aynaan arintaasi u kicin oo aynaan hadday tahay dowladnimadeennii oo 3 hay-adoodba aynaan ilaalin haddaynaan amnigeenni ka shaqaynin waxay la tahay dhibaatada maaratay inagu soo socota ilaahay naga badbaadiyey in ay dhibaato weyn tahay in sidaa loo dareensanaadana weyi